wanagsan dhawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan ku soo qaadan doonno suxuufi rugcadaa'a sidoo kalena ka tirsanaa diblomaasiyiinta ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya oo ay afduubatay ehay-adda nisa ee sirdoonka somaaliya arrintaasi waxaa ka hadlay oo shaaca ka qaaday habdhaqan aad u fool xun oo lagula dhaqmay gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga ee siyaasadda caliyara cali sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay xildhibaan ayuub ismaaciil yuusuf oo isaguna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka فدرالك يا سومالي أو يسقون دجان هانك سو قبل كاسي أودل يسقون أوحة وشجعي هبلق إنك فاشحون يق فارشة اللوج يستي سوماليات أو سيدو كل دولة دو شقيني مدة دورية ثمان سنة عرين تاسيا إيه يا برامج إيه قادر دونا قيد تدمر برامج كسو كجهد إنه كفر هي إن ما كفر قلب سوماليا وحلي مسؤولين maamulkaasi maxay ka, ka wada hadleen qaybta dambe ee barnaamijka ayaad kaga boganaysaan ugu horreyn waxaynu ku bilaabi doonaa caliyare cali oo arintaasi iyo afduubka muwaadinkaasi soomaaliyeed si cajiib uga hadlay xildhibaanada labada aqal ayaa bilaabay kadoodista xadhigga cali cabdi xoosh oo ah diblomaasi ee muddo shan iyo toban sano ah u shaqaynaya wasaaradda arrimaha dibadda oo ay koox isku xidhani ay afduubteen caliyare cali waxa uu yidhi waxa aan ka xumahay xadhiga iyo afduubka loo geystay cali cabdi cali eshow oo ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta iyo tiknolojiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cali waxaa afduubatay ayuu yidhi isla dowladdii uu shaqaynaya iyadaoo laga raadinhayo sharci daro iyo howlo ka baxsan habdhaqanka dawladnimada ficillada noocaana waxa ay xadgudub ku yihiin shuruucda dalka iyo dhaqanka suuban ee dowladnimada soomaaliya cali cabdi cali eshow waxa uu muddo shan iyo toban sana u shaqaynayay dowladda soomaaliya waxa uuna ka wada tka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda aan ku aqaanay ayuu yidhi karti iyo sidoo kale hufnaan iyo xilkasnimo ayuu yidhi caliyare cali waxaan ugu baaqayaa kooxda afduubatay inay si deg deg ah ay u soo daayaan muwaadinkan soomaaliyeed sidoo kale waxa uu yidhi caliyare cali saraakiil nisaa iyo sidoo kale hogaanka baadhista booliska ee c i d da katirsan ayaa ii xaqiijiyay in suxufigaasi dhahtar loo geeyey kadib markii uu la miyir daboolmay jirdil joogto ah oo loo isticmaalayay koronto lagu dhajinayay sidoo kalena bac madaxa loo geliyey iyo sidoo kale biyo qawow oo saacado lagu dhexayey iyo welibana hurdo la-aan ee taasi oo hurdada gebi ahaanba laga ilaaliyey taasi oo isku bedeshay in gebi ahaanba muwaadinkaasi soomaaliyeed uu miyir daboolmo sida uu sheeghayo <coughs> caliyaro cali oo isagu sheegay inuu hay-adda nise saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale qaybta baarista ee dembiyada ee booliska ee c i d da loo yaqaano ay u xaqiijiyeen waa sida uu qoraalkiisa u barta facebooka uu kuleeyahay uu ku daabacay sidoo kale waxauu yidhi cali cabdi waxaa afduub u haysta afar nin oo qaraabo ah oo kala haysta warfaafinta nise iyo sidoo kale isgaadhsiinta qaranka iyo warfaafinta madaxtooyada ayuu ku yidhi qoraalkiisa caliyar cali dhinaca kale waxaa arrintan isaguna ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxaaaan ka xum ahay ayuu yidhi xadhigga iyo afduubka loo geystay cali cabdi cali show oo ahaa agaasimihii waaxda warfaafinta iyo tiknolojiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cali waxaa afduubtay isla dowladdii uu u shaqaynayey iyada oo laga raadinayo sharcidarro iyo sidoo kale howlo ka baxsan habdhaqanka dawladnimada ficillada noocani waxay xagudub ku yihiin shuruucda dalka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee dowladnimada soomaaliya ayuu isaguna yidhi ayuub ismaaciil yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya cali cabdi calishow waxa uu muddo shan iyo toban sana u shaqaynayay dowladda soomaaliya waxaana ka wada tirsanaan jirnay ayuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda waxaan ku aqaanaa karti iyo hufnaan ayuu isaguna yidhi xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolkaasi owdal haddaba daawadayaal haddii dowladii soomaaliya iyo hay-adihii ammaanka ee nabadsugidda ay soo noqnoqonhayso eedaynta loo jeedinhayo ee suxuufiyiinta iyo qaar ka tirsan dowladda oo la rabo in hab dhaqan ka baxsan dawladda inay ku dhaqmaan ciddii diidanah la afduuban hayo oo jirdilka noocaasae qaybta hore barnaamij kaga soo hadalnay loo geysanhayo haddana la sheegan hayo dowladnimo iyo in ammaanka ummadda soomaaliyeed la ilaalin hayo waxa ay ka dhigan tahay ayaa loo baahan yahy ayado oon dadka soomaaliyeed iyo muwaadiniinta soomaaliyeed ama dowlada ka ra'yi duwan ama habka ay dowladu rabtaa aan u shaqaynhayn aan dhibaato noocaan aan loo geysanayn kooxdii ka qaylinaysay ee talada soomaaliya maanta la wareegtay ayaa si ba-an waxa ay ula dhaqmaysaa shacabka soomaaliya waxyaabaha la yaab kale xusida mada waxay tahay ha-ada nabadsigadda waxaa ee taliya ka ahaa markii uu joogay madaxweyne farmaajo ama dowladii hore ay joogtay fahad yaasiin ninka hadda taliyaha ka anisa mahasalaad ninkii ugu qaylada badan buu ahaa dhibaatooyinka uu maanta ka sameynaya hay-adaasi ma aysan dhacayn isagana laguma samaynin dad kale oo soomaaliyeedna laguma samayn jirin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a shacabka reer muqdisho ayaa waxa ay banaanka lasoo taageen inkastoo warbaahintaba lafteeda hanjabaad iyo in afka la qabto ee lagu sameeyey oo gebi ahaanba warbaahintii gudaha aysan u hadli karin si xona oo bannaan oo ay waxyaabaha ka dhacayio dadka dulmiga lagu hayo aysan bannaanka keeni karin haddana waxaa xusid mudan in warar dhif iyo naadir ay dadka shacabka marka ay warbaahinta helaan ay ka hadlayaan in fahad yaasiin uu ka fiicnaa oo aan dhibaatada maanta loo geysanayo iyo in guryaha lagala baxayo in guryaha lagu duminhayo in maaragta ay nisa arrintaasi ka shaqaynayso inay banaanka keeneen oo ayago cabashadoodu ay leeyihiin shalay fahad yaasiin baa joogay waxna maana arki jirin haddaba shalay cabashadii beentahayd ee burbugandhadii uu bannaanka la taagnaa taliyaha nise ee maanta joogaa

adu shalay markaad cabanayseed mucaarad sheeganaysay ad cabanhaysay soo ma ahayn marka aad kursiga timaadid eed xilkii aad shalay ka cabanaysay aduu qabatay inaad cabashadii dadku ay qabeen iyo waxa adu shalay ka cabanaysay wax ka fiican inaad keentid oo aad isbedelkii ka wanaagsan aad keentid soo ma ahayn haddaysa timaado wixii shalay baa fiicnaa waxa maanta nagu la samaynayaa daran soo ma muuqato waxaad sheegaysan inaysan waxba kama jiraan ay ahayd dadka soomaaliyeed sidii aad u dhibaatayn lahayd inaad baxsigaadu iyo qayladaadu ay halkaa u socotay halka, halka ay ahayd waa arrimaha isweydiinta mudan ee maanta laga dhexlay kooxda damljadiid oo ayagu keliya wax ka fiiliya sida wax loo dhaco iyo e, inaysan maqliba kelin oo aysan dulqaadkeeda iyo kartidooda toona lahayn hal qof oo dhaliila iskadaa ku dhaliilee kuwii iyaga la shaqaynayay ee nidaamka dowladnimada ka tirsanaa ayaa maanta bac madaxa loo gelinhayaa biyoqoowina lagu dhexridayaa korontona lagu dhejinayaa afduuban oo xeer umiirdobano la gaadhsiinayaa maxaa umalaynaysaa nin kale oo ka ra'yi duwan kuwii baraha bulshada iyo facebooka ka hadlayey ayaa ayagana la dacweynayaa oo afar iyo labaatanka saac warqad loo qor hayaa facebook iyo ee baraha kale ee bulshadu ay ku xidhiidho waxaa kale xusid mudan انتي أيه شري ده جرين اتلا هاي او هاتا سياسيين بنانكا لسو تاغن وحي عيشال ايو ين. ايه مجرا هدي بل وحي ايو شو كهد ليين ايو وحي ايات ايو وحي قيلاء ايو وحي مارت بروبوغاندا ايو وحي ايو سمين ايين او مدحوينو اللمبروانكا كا اها ايه هيد عيدن كي اريد تريال لقد ايه وحو ايان امنا للدلي او هدي امنا للدلي محي عدالو قرن هدو ايه اقران تهليل ايه مارك تكيس كيدي حقوكو دنبي لابس تلس كالنسا oo halkii lagu eedaynayay maha salaad baa jooga maxau caddaynu keeni waayo waa isagii bannaanka la taagnaa weerkii casaa ee loo xidhay xaguu ku dambeeyay iyagoo ka hadlaya ma aragteen arrimahaasi oo dhan waxay marka muujinhaysaa inayna xataa wixii ayagu samaynayeen wax lamid haddii lagu samayn lahaa inaysan dulqaadan kareen ayagoona wixii lagu samaynin bay qaadan la-yihiin oo hal qof oo dhaliilaha iyo waxyaabaha dadka soomaaliyeed iyo dowladnimada ay ku hayaan qofkii ka hadla lataargeysanayadani waxa ay ku suntan tahay inaysan dhaliilla dulqaad u lahayn sidoo kalena inaysan lahayn karti iyo waxqabad iyo jahayn ummad soomaaliyeed iyo dalka soomaliya waxaa keliya ku mashquulsan yihiin inay dadkaasi ay waxyaabaha ay qaldayaan ay ka aamusiyaan oo aan laga hadan inay wax tooosiyaan oo ay dadka soomaaliyeed hogaamin iyo dadnimo iyo dowladnimo ay ku hogaamiyaanna ee qorshohob uguma jirto oo waxa keliya ay wax ka fiirinayaan whantisamaysi iyo i sidii ay dhaqaale u samaysan lahaayeen haddii ay dowladnimo jirto oo dadka soomaaliyeed wax wanaagsan oo dalka iyo dadka soomaaliyeed ee manfac iyo wanaag u ah dadka soomaaliyeed ma ahan hebel baan nacab ahay iyo hebel baan jeclahay xaqiiqadu waxa ay tahay nidaamkii dowladnimada iyo dadka soomaaliyeed wixii dana in la taageeri lahaa laakiin wax laguu taageero haddaadan la imanin waxa keliya eed samaynaysaa ina tahay waxay dadku ay kaagaga sii fogaanhayaan haddana dhaliishii aadan ogolayn

ybaha kale barnaamijgadeena ayaad kula soconaysaan intaa barnamijka mid lamid aan ku kulmayna nabaadina